Ismaam arheem casharka waxaan ku baraynaa qaabka loo proof gareeyo ama loo xaqiijiyo identity-yada ama midhalada. Xeelado iyo habab la adeegsado jira waxaa ka mid ah inaad horta inta ugu badan dhinaca bidix aan ka shaqayn doonaa inaan u wada bedelno sine iyo cosine. Tusaale ahaan tangent waa aragtay ama waxa aragtay cotangent waa aragtay ama cosecant waxaa u bedelaysaa sine iyo cosine. Mararka qaar waxyaaba la sameeyo waxaa ka mid ah inaad identity-yada aad garanayso weliba pythagorean iyo reciprocal-ki inaad garanayso kuwii rogaalka ahaa. Sidoo kale hababka la adeegsado waxaa ka mid ah haddii ay qaab jajaba u qoran yihiin inaad u raadiso hooseeya isku mid ah, matala laba jajaba isku darsan ama kala jaran oo kale u qoran yihiin hooseeya isku mid a u raadinsa. Sidoo kale waxyaaba la sameeyo waxaa ka mid ah conjugate inaad ku dhufato. Conjugate-ku waa maxay? Tusaale ahaan haddii hooseeyuhu uu yahay one plus cos ama one plus sin oo kale, inaan sameyno hooseeyihii oo calaamadiisa laga bedelay inaan kor iyo hoosba ku dhufano. Tusaale ahaan haddii hooseeyuhu waa one plus cos, waxaan kor iyo hoosba ku dhufan doonaa one minus cos, iyada calaamadii la bedelay. Haddii ay tahay one minus sinna sidoo kale calaamadu ma bedelaysaa. Waxyaaba la sameeyo waxaa kamid a factorize, inaad furfurto oo aad taxliiliso, waa aljabradii factorization-ka lagu soo qaatay weye. Waa intaynan su-aalahan kowaad u gelin. Dhinaca bidix iyo dhinaca hoose waxaa noogu qoran identity-yada muhiimka ah ayaan u baahanahay. Qaybtan hoose waa fasaag identities-kii weeye, waana kuwa ugu muhiimsan aan adeegsan doonaa. Dhinaca kan bidixna waxaa ku qoran kuwii reciprocal-ka ahaa ama kuwii rogaalka ahaa. Qaybtan hoosena sokoto waa garanaysaa. Waa xaqiiji baa la yidhi in sin x lagu dhufto secant x inay la-eg tahay dhinaca midig oo tangent x ah. Marka dhinaca kan bidix waan ka shaqayn doonaa. Waxaan adeegsanaynaa strategy-ga koowaad secant x baan bedelaynaa. Secant x waa reciprocal-ka cos weeye, si aad marka secant x waxaan u bedeli doonaa one over cos. Secant x oo one over cos ka dhignay isku dhufa marka sin x one kaas ku dhacaya, sin x hooseeyeedu waa one weeye, waxaa soo baxay marka sin x over cosin x. Sin iyo cosin oo isu qaybsanna micnaheedu waa maxay? Waa tangent weeye, si aad labada dhinac midigii bidix bay isla ekaadeen waa proof gareyna. Tusaalahan labaad, marka kowaad waxaan samaynaynaa tangent x baan sin iyo cosin u wada bedelaynaa. Tangent waxay la mid tahay sin divided by cosin x, sin x over cosin x. Inta kale sida usoo qaad, sin x ka kan iyo sin x ka kan waa maxay? Isku dhufo, waxaa kusoo baxay sin square x. Inta kale sida usoo qaad, laba jajab baan halkaa ku haynaa, labada jajab hooseeyadu kala duwan yahay, midna waa cosin x midna waa one. Sida hooseeyaha waana common denominator waa inaan raadin. Hooseeyaha ay wadaagaan wuxuu noqon karaa cosin x, sida marka kan midig ka soo xiga ee cosin x over one waxaa ku dhufataa kor iyo hoosba cosin ku dhufo. Haddii kor aan ku dhufano cosin waxay noqonaysaa cosin square, hoos haddaa cosin x ku dhufatana cosin x bay noqonaysaa. Labada hooseeya waa midaynay, sida ogeed marka labada hooseeya mid soo qaado, labada sareena isku dar. Halka goortaan marinayso qaybtan sare ee sin square x plus cosin square x waa identity weye, waa fasaag identities-kii tii koowaad weye. Qaybtaa saroo idil baa waxay noqonaysaa one, waxay noqonaysaa marka one over cosin x. One over cosin x haddaa xusuusto reciprocal identities-kii waa secant weye, maxaa yeele waa cosecant oo la rogay weye. Rogaalka cosecantina ama reciprocal-keedu waa secant weye. Labada dhinac way isla egyihiin, waana proof gareyn. Su-aalahan saddexaad waxaan samaynaynaa secant x baan bedelaynaa. Secant x waxaan naqaanaa inay la-eg tahay one over cosin x. Labada hoose maadaama ay kala duwan yihiin, si aan u midayno kor iyo hoosba waxaa ku dhufataa cosin x ku dhufa qaybta dambe. Qaybtan marka cosin x cosin x haddii loo dhufto cosin square x bay noqonaysaa, hooseeyuhu waa one weye, one haddii cosin x aa ku dhufato cosin x weye. Labada hooseeya waa isku mid, maadaama isku mid yimid soo qaado labada sarena kala jar. Qaybtan sare ee one minus cosin square x waa identity weye, waxaana kala soo bixi karnaa fathag identities-kii ta koowaad waa kala soo bixin karnaa, waa noo cosin square x wareejino. Intaa sare marka waxay la ekaanaysaa sin square x. Inoo soo qaad sin square x labaan u kala qaadanaa laba sin x oo la isku dhuftay weye. Waxaan naqanaa marka sin x over cosin x inay la-eg tahay tangent x. Waa labada dhinac isla egyihiin, waa buru kudhan wadaneed. Su-aalaha afraad, cosin x-ta one kana u qaybsan tahay sin x-na u qaybsan tahay. Si aad marka mid walba u qaybin doonaa, waa one ka u qaybi mar koowaad, one loo qaybi cosin x, sin kana u qaybi sin x loo qaybi cosin x. Waa tan lafteedii oo lakala qaaday un weye. Waaye one over cosin x waxaan naqaanaa inay tahay secant x, sin x over cosin x waxaan naqaanaa inay tahay tangent x. Macnaheedu waxa way labada dhinac isla egyihiin, waa proof gareyn. Waaye su-aalahan shanaad, intaynaan ka shaqeyn wax yar aan isla fahanno. Tusaale ahaan haddii la dhaho four over nine, four over nine four haddii nine loo qaybiyo iyo waxaa islamid ah haddii four loo maxay lagu dhufto one over nine, sababtoo ah four-ka kan iyo koreyaha kan one-ka haddii laysku dhufto four over nine-kii ku noqonaysaa. Halkana sidoo kale tangent square x iyo secant square x maadaama laysu qaybiyo waxaa isku mid noqonaya tangent square x haddaa u qaybisa secant
iyo hadii aad ku dhufato wana ba sii kanto isku mid weyn si aad marka wana ba sii kanto aan ku dhufanayna kadib waxaan samaynaynaa wax walba waxa beddesha sin iyo cosine u beddel by tangent square x waxay noqonaysaa sin square x over cosine square x wana ba sii kantona waa maxay waa cos weeye waa maxaa yeelay haddii sikant la rogay kanna waa rogmaya wana ba cos kan waa rogmaya y wana ba sikant waxaa la mid ah marka cos over 1 ama cos labadan cos isu saar marka qaybta hoose hal cos baa kusoo hari doona hal cosine x waxaan leenahay marka waxay noqonaysaa labadan goorta la isu saaro sin square x oo koreyaha ah iyo cosine square x oo xabada ay soo harto way qaybta halkaa markaan marayna marka qaybtan sare ee sin square x waa identity weye kasaga identitieskii midda koowaad baan kala soo bixi karnaa sin square x waxay la egtaa waatan halka hoose 1 minus cosine square x waxaan soo wareejinay cosine square x ay marka sin square x waxa ku bedeshaa 1 minus cosine square x inta ay noo soo qaad marka halka marayna waxa sameynaysaa coska kan uma qaybsana waa 1 ka oo kaliya ama cosine square x kaliya ma qaybsana labadaba u qaybsan yahay marka mid walba gaar uu qaybi 1 kana u qaybi cosine square x na u qaybi waxa laga diray cosine square x u qaybiyaduna sidoo kale labadaba sameeyay madan isku midiin isla saar hal xabo ka soo hari doona oo koreya ah waxa noqonaysaa marka 1 over cosine x waxa naqaanaa inay la mid tahay secant waa halkan hal cos baa kusoo hadhay labada dhinacba way isla ekaadeen waa proof kareen su'aalaha lixaad wuxuu eg yahay kii shanaad oo kale bay isku mid yihiin isku qaab baan uga shaqaynaynaa secant square x haddaa u qaybisataan x iyo waxaa isku mid ah haddii aad ku dhufatoona ba tangent x sidaa marka una ba tangent x baan ku dhufanaynaa kadib haddii mid walba waxa u beddeshaa sin iyo cosine u beddel secant square x waa 1 over cosine square x square kun baa kusoo kordhi doona kaliya 1 over tan waa maxay waa cotangent 2 cotangent 2 waxa la mid tahay cosine x over sine x kadib waxaan sameynaynaa marka coska kan iyo coska isu saar cosine x square x haddii aad isu saarto hal xabo soo hari doonse oo qaybta hoose ah 1 over cosine x waxaan naqaanaa inay tahay secant x 1 over sine x na inay tahay cosecant x labada dhinac isla egyihiin waa proofkareena tusaalahan toddobaad uu ka duwan yahay kuwii hore hooseeyaha eg waa 1 plus cosine x weye si aad kori hoosba waxaan ku dhufan doonaa conjugate conjugateku muxuu ahaa hore aan soo sheegnay hooseeyaha laftiisa baan kori hoos ku dhufan doonaa laakiin isagoo calaamadii laga bedelay waaye marka calaamad uun ka bedel maxay noqonaysaa 1 minus cosine x kori hoosba ku dhufo marka si aan uga shaqeyno meel gaara aan la tagno waxaan isku dhufanaynaa labada hooseeye ee kale ah 1 plus cosine x lagu dhuftay 1 minus cosine x inoo soo qor waa 1 plus cosine x waa kii hore times 1 minus cosine x 1 ku dhufo marka foilinka aan samaynaynaa distribution 1 ku dhufo waa 1 weeye waa positive 1 waxa ku dhufataa haddana negative cosine x waa negative cosine x weeye haddana waxa u timaadaa cosine positive cosine x baa waxaan ku dhufanaynaa 1 waa positive cosine x weeye haddana cosine x baa waxaan ku dhufanaynaa negative cosine x waaye negative ka baa soo baxaya square waa noqonaysaa negative cosine square x labadan cosine ee dhexda ku jira maadaama calaamadoodu ay kala duwayno midna positive tahay midna negative tahay isla baxayaan halka maxaa noogu soo haray marka 1 minus cosine square x sida marka hooseeyaasha goortaan isku soo dhufano oo aan kasoo shaqeyno waxaa noo soo baxay 1 minus cosine square x intaan rabnaa intaasa waaye intaa hoose marka 1 minus cosine square x waa identity way fasaaga identity-yadii koowaad baan kala soo bixi karnaa inta marka waxay la egtaa 1 minus cosine square x sin square x waa ka halka way inta marka sin square x ku bedel marka inta sameyna kadib waxaan isla saarayna sin x iyo sin square x hooseeyaha waxa ku hari doona oo kaliya hal sin waata waxa xaqiijinay waana proof kareena tusaalaha sideeda eegno isna tusaalahanka sideedaad waxay u qorantahay sida laba jajab oo la isku daray oo kala qaybkiisa ay u qorantahay marka labadan jajab marka hore horta qaybtan aan ka shaqeynaynaa dambe baa muddo ka shaqeyn doonaa kadib aan ka kala laminayn doonaa qaybta horta inoo soo qaad siaad marka qaybtan hooseeyada hadda eegto waa 1 minus sin x weye siaad marka conjugate baan ku dhufan doonaa conjugateku muxuu noqonayaa calaamada dhexe un bedel oo koriyo hoos ku dhufo 1 plus sin x koriyo hoos baa ku dhufo marka 1 minus sin x iyo waxaa isku dhacaya hooseeyaha kale ah 1 plus sin x labada kore goorta isku dhufato cos times 1 plus sin x sideeda aan soo qaadan doonaa waxba distribution kuma samayn doono waaye tanna marka waxaa soo bixi doona 1 minus sin square x baa soo bixi doona waxaan samaynaynaa marka 1 minus sin square x ka kan waa identity way fathag identity koowaad kala soo dhexbax 1 minus sin square x waxay la mid tahay cosine square x ku bedel marka qaybta hoose labadan cos baan isla saarayna marka qaybta hoose maadaama square ay tahay
هل كوساين بكو سؤال دونتي فلو ده سوسار إنه سوغات لو ده مادام أنه سيأشو ده سكمي ديهين ميت سوق عادو لو ده سرانو عمحاي سكو در هل كو حانك أركي نامركا لو ده ساين منا نيجتف بيوضاتا منا بوستف بيوضاتا ويسلا بحايا المركا يسلا سعر لو ده واي واني وانا ويسكو در سامي دونا هل كو حانك سوب بحايا المركا تو يهو سيأه واه كوساين اكس halka goorta ma raas marka 2 hadaan u qaybinno cosine x iyo hadaan 2 ku dhufano waa cosine x waa isku mid weeyo marka 1 over cosine x ku dhufo division by add multiplication ma beddelna 1 over cosine x waa taa marka 1 over cosine x waa maxay waa secant weeyo okay 2 secant waxa soo baxay sida loo dhinac isleegi waa proof garan ma tusaalaha sayad ka duwan yahay waxaan sameyn doonaa loo tam ama loo tibix maadaama ay yihiin looda tibix waxay wadaagaan madwada u saari doonaa waxay wadaagaan sanka aragnaba secant square x la secant square x banaanka u saar qaybtan secant square x hadda u qaybso 1 baa ku soo haraya way tangent square x plus 1 waa identity way waa identity labaad way halka hoose noogu qoran 1 plus tangent square x waxa la mid ah marka secant square x qaybta marka bracket ku jirta waxa soo bedeli doonta secant square x labada isku dhufa marka maadaama basis ka isku mid yihiin fawradan isku dareyna isku dar 4 bin 1 dafo kala wad naba isleegiin waa proof garan ma tusaale atubnaad factorization baan shaqayn doonaa dan aan shaqayn aan wax isla aragno tusaale aan hadii la dhaho x square minus 9 maxaa keeni kara aljabarada ku soo baratay waa x minus 3 x plus 3 oo la isku dhuftay waxa aad markaa halka waxa hadii calaamada ay minus tahay u dhaxayso binna minus bay qaadanaysa minna plus bay qaadanaysa okay labada taam la isku dhuftay tan waa sidoo kale way calaamada u dhaxayso waa minus sidoo id markaa sin x equals x waa maxay calaamada midda hore waxay noqon doontaa minus midda dambena plus 2 power 2 maxaa leeyahay maxay labadan power 2 hadii isku dhufato waxay dib ugu noqon doontaa 2 power 4 ki sin equals labadaba hadda waxaan sameynaynaa marka qaybta dambe ah sin square x plus cosine square x waa identity way identity equal fxaga way intaas oo dhan waxay leegtaa marka 1 bay leegtaa labadii dhinac way isleeyihiin waa proof garan tusaale ku tumnaad isna sidoo kale factorization intayna gelin haddii lagu qoro tusaale ahaan x to the power 4 minus 2x plus 1 oo qaabka su-aashan u qoranta oo kale waxay ka timi x square minus 1 iyo x square plus 1 oo isku dhufsan oo iyaga laftooda macnaheedu waxa weeye x adoo yiri oo kale x square minus 1 whole square waa the square of two differences way aljabarada ku soo baratay haddii marka qaybtan u dambeysay hoose aan ka shaqeyno barta hore x to the power 4 kaas bay ku noqonaysaa tan marka qaabka uu kala qoreyna booska x waxa noogu jira cosecant to the power 4x qaybtan marka hadeer bracket ku jirto identity way waxaan kala soo bixi karnaa identity oo dambe ee fasaaga ah ee 1 ka hadaan wareejino wareejina dhinaca midig maxaa halka ka soo baxay cosecant square x minus 1 bin 1 1 ku minus ku reeyaa waxa halka ku soo hari doona marka inta in la eegtahay cotangent square x taas oo macnaheedu yahay inta bracket ku jirto waxa la eegtahay cotangent square x ku bedel marka okay power power la dul saaray way marka waa la isku dhufanayaa waxay noqonaysaa marka cotangent to the power 4x loo dhinac isleegiyo ma proof garan ma tusaale ugu dambeeyay la tuna fudud yahay waa kii koy tumnaad oo kale way isna factorization baa mashaqayna tusaale marka hadii la wadaa x square minus 2x minus 3 ka shaqee maxaa sameynaysaa waxay asalkeedi ka timi x minus x plus 1 iyo x minus 3 tanna sidoo kale way booska x ku waxaa kugu jira cosecant ku bedel marka waxaa noqonaysaa cosecant x plus 1 iyo cosecant x minus 3 oo isku dhufsan waxaan sameynaa marka labadan qaybood u isleegiin oo jeeda isla saar koorta isla saarta waxaan ku soo haray cosecant x plus 1 labadiina isleegiin waa proof garanay hadaba billahi tawfiq